dadweynaha ku nool deegaanka Baledhiga ayaa waxa ay bilaabeen in ay iskood isugu xilsaaraan in ay dhisaan waddo isku xiri doonta deegaankaasi iyo gobolka Togdheer. Warbixinta warkaasi waxa inoo sii faahfaahinaya wariyaheena Cabdiraxmaan Triki. Degmada Baledhiga waa degmo taariikh fac weyn ku dhex leh Soomaaliland, waxaanay ku suntan tahay halgankii iyo dib u xoreyntii dalka, waana ta keentay inay yeelato magacyo tiro badan oo ka tarjumaya inay tiir dhexaad u ahaato degmooyinka ka jira gobolkani Togdheer. waxaana magacyada degmadaasi ka mid a degmada Baledhig, Balikheyr, Xaaji Xasan Geelle, iyo degmada Bali Janno. Muddooyinkii u dambeeyey degmadani waxay la kowsatay horumar xawli ah oo dhinacyo badan leh, kuwaasoo ay ka hirgelisay dowladdu, waxaana keentay in degmada laga dareemo maalgashi iyo koboc dhaqaale oo ay hirgelinayaan bulshada ka soo jeeda deegaankaasi, inkastoo ay caan ku tahay degmadani dhaqashada xoolaha. culimo, caruur iyo ciroole waxay dhexda u xidheen sidii ay uga bixi lahaayeen waddo xumo haysata deegaankaasi, waxaanay bilaabeen jid halbowle u ah isku xidhka degmada Baledhiga iyo gobolka Togdheer. waxaanay ganacsatada qurbajooga u dhashay deegaankaasi iyo saddexda xisbi ugu baaqeen in lagala qayb qaato qabyatirida dhismaha waddadaasi ay bilaabeen, maadaama aanay awoodin inay qabyo tiraan bulshada deegaankaas oo keliya. laakiin waxaan qurbajoogta faraya, waxaan xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo madaxda ka yahay u sheegayaa, wasiir Cali Marreexaan oo howlaha guud iyo guriyeynta u sheegaya, miidiyaha waa ka dooman doontaan waddo soddon baa ka soo dhaqaaqday Baledhiga oo maanta maraysa Tallabuur iyo Baledhiga dhexdooda ayay maraysaa. waa socodsiinaynaa shacabka reer Baledhiga wuxuu ballan qaaday oo ballantoodaa qaaday inay waddada keeni doonaan qoryaale inay keeni doonaan, soo shacabka waxay qaamaan. ilaahay waa nagu gargaarayaa hawshan waa wadanaa. waxaan xusayaa qurbajoogta iyo madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaayo iyo inta garanaysa maanta Baledhiga waddo xuma haysata waa baahida koowaad ee dhibaatada ku haysato deegaanka Baledhiga. waxay u jirtaa waa 150 kilomitr gobolka Togdheer, 150 kilomitr waxay sii waraabiyaan, 150 kilomitr way sii fiiriyaan, ama dowlad deegaanka Soomaalida bay sii waraabiyaan. dadka intaa leeli waddo xumada ay haystaan ee ay maanta ku jiraan shacabku iyagaa iska saari doonaa, ilaahayna waa ka saari doonaa. laakiin waxaan u baaqayaa dadka daneynaya ee deegaamada intaa lee ku nool inay u soo jeestaan hadday daneynayeen. muuqaal baanu idin ku tusi doonaa iyadoo oo waddadii soddonka ay balan tahay. reer Baledhiga waa isku mid, waxay ka maraysan yihiin cid kasta oo waxa u qabata Baledhiga inay siiso cadka. runbaynu isu sheegaynaa xoolo Baledhiga, horumarka Baledhiga ayaa lagu xisaabtamayaa. reer Baledhiga beelama kala lahaa, qabiilama kala lahaa, reer hebel lama kala lahaa, waxqabadkuubay ku xisaabtamaysa. yaa wax idin qabtay hebel ugu bura? waa jaanis laga faa'idaystaa. taasuna waa taa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo in badan runtii heegar u ahaa waxqabadka Soomaaliland. aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa dowladdu. waxqabad ayay dee ku suntanay, laakiin xaggii waddooyinka weli annagu kama hayno. annagu wadayaashii magaalada u hadlayay baanu nahay, wariyaha magacaalahee dibadaha lagala hadlayana wardi magaalooyinka kaleba waad u diraysayeen. halkana waa magaaladiinii baa maanta laga shaqaynayaa. magaaladii wax ballaaran baa ka soconaysaa, shaqo ballaaran baa laga hayaa. waxa weeye walaalayaal, dee ka soo qayb qaata oo idinkoo waxaad moodaa aaladiinnu baryahan xaggan kuma yara fiicnee. waa ardaysi soo hagaajiya oo magaalada waxtar wixii waddadaa lagu samayn lahaa waddaa la bilaabay. guryaha kama dhisataan magaalada, mid waliba burcaya hargeysa yuu 20 guri ka dhisanayaa. meelaha gidaaqada ee fadho ku dagaalanka qofka wax ka sheegnaa, qof shaqaynayaan xabannaa. laakiin maanta kani kii la caman jiray maahe, kii goosanayay weeye horumarka, kii goosanayay dadku inay dabagalaan oo raacaan, kii meelaha wax ka sheegsheegi jirana isagunbaa sootraga tuubta tuubta soo raacay. way muuqanaysaa iminka. waxaan leeyahay haddii waxqabadkii uu bilaabmay waxqabadka afeega kaga dhaxno, waxqabadka afeega kaga dhaxno, oo yaynaan burin, oo yaynaan tuurin. waxba yaa laga sheegiyo waasxaban, xoolaha ha la huro, maalka ha la huro, muraqa ha la huro, wadasocodka ha la huro, cagafyada ha la huro, nac walba ha la huro.
dadweynaha deegaankaasi waxay ku bilaabeen waddadani iska wax u qabso waxaana ku hanweeyeen inay ka dhabeeyaan himiladooda iyo higsigooda waxaana mudan yihiin in lagala qayb qaato dhismatirida waddadaasi maadaama ay dhismaha waddadaasi geliyeen tacab aad u badan Cabdiraxmaan Rooble Cabdillaahi Cabdiraxmaan Tirike Kalsan TV degmada Baldhig